wanaagsan marka la iyo cooking with Hafsa episode marka soo aanaga daawanaysan maanta waxaan rabaa inaan idin tusmo daamad cadii ugu soo badatay aantan meeshaan tagay wiilash Hafsa maxaa dhacay waxa soo gelinaysan yaa iska bulad cadii ugu soo badatay iyo asxaabta guud ahaan ku xiran cooking with Hafsa maanta marka waxaan rabaa inaan soo qaado aad u fudud wiilash iska bulad maadaama aragtay maasiyada ay iga soo badiyeen ee leeyeen Hafsa waxay akri jirtay oo waxay sameeyeen fududaa maanta waxaan go'aansaday in aan maqtaqada fudud hal saxan lagu sameyn karo fornada intaa gelisid 30 daqiiqo gudahood maasha Allah alaab khatar kaaga soo dhacayso hadii aad jiimka aad perfect kugu ah hadii aad tahay qof rabo inuu wax healthy ah cuno wax caafimaad ka hormarinaya cuno waa qadadaadii hadii aad tahay reer Soomaali oo Soomaali joogtid qudrad aan isticmaalayo maanta kulligeed Soomaaliya waa laga helaa yaa fiirsada insha Allah sida fudud loo sameynayo ku daca jalada inaad sheergareysa si walaal kale uga faa'iidaystaan iska fudud waa badan tahay iyo dadka raba inay caafimaadkooda hormariyaan okay insha Allah daawasho wanaagsan ayaa qaraabo waa bilaabanaynaa maanta waxaan sameynaynaa alaabta inana foornada gelina waxaan u jeedaan waa bocor kanna Soomaali waa ka bixi jiray eggplant waaye maqaan Soomaali maxaa lagu dhihi jiray asa xogaha ka kuusan uu ka bixi jiray bataati macaan iyo mushroomskaas barkin waraabo waa mushroomskana yaanyo barbarooni basal iyo toontaasoo afka aan ka jari doona hadhow digaagaasnasna saxan kale taan saari doonaa laakiin hadda wax yar karinaysid halka saxan xataa waa isla saari kartaa wax dhan hal saxan ku karin kartaa laba qaado oo yaliiva ah waa isku dhammaataan ku leeyahay alaab amazing ka soo baxaysa marka alaabti waa jarjartay oo u jeeda qudradii cusba yaraan ku daray waxaan kaloo ku darayaa filfil yar waa ku wada qorantahay waxa dhammaan ku qoray filfil yar aan ku darayaa hadda waxaan ku darayaa oliyaliiva laba qaada camal si yacni waxa ay u yeeshaan maaragta aysa u qalalin laba qaada camal aa ku daraysaa filfila amiina se oliyaliiva ah wax yaroo maaragta filfila far iyo suul oo filfila yacni marmar maaragtay qaada hadda saan u kariso waxaan hadda aan ku daraya waa oregano leaves caraf yaroo beelay ka dhigaysaa isaano kala marmar hadda u kariso shaqada kaa yaraanaysa maasha allah waa very healthy hadii ay dadka jiimka meelahaas aada aad tahay chickenka marka hadda waxaan mariya toon shiidan iyo maaragtay sinjibiil shiidan qaada yaroo saliida iyo babrikaha guduudan waa ku qoray waxa dhan meeshay ku qoran tahay intaas markaa isku darta iyo malab yar maasha allah waxaa kaaga soo baxaya alaab amazing ah marka foornada aan geliyay 350 u geeyay ilaa iyo adiga 35 minutes intaasay ku jiraysaa depending maaragta dabkaagay ku xirantaa kolba markaas kadibna waxaa kaaga soo baxaysa maasha allah alaab oo maaragtay healthy ah fiican bocorkaas aada noogu fiican yahay soomaaliya waa buuxa inta waa buuxa aada uma isticmaalna soomaaliya canjeerada kasugada canjeerada ayadoo lagu daraa xasuustaa marka aada maadaama uu noogu fiican yahay meeshaan haddaad joogta ka faa'iideyso siyaabo badan oo loo sameeya jiro bocorka horena waa usoo geliyey laakiin alaabtan waxaan ku leeyahay foorada markii loo geliyay waxaa moodaa dhuxul in lagu kariyo camal macaan qudaarta dhan ay ku soo baxaysaa haddaa dadka oo sportiga sameeya aad tahay oo burka iyo briiska iyo waxyaabahaas rabin inay cunaan alaabtan dhagay kugu tahay wax saliidoo badan laguma karinin waa wax maaragta caafimaadka hormarinaayo marka isku day inaad ka faa'iideysataan waxyaabo badana waxaan soo wadaa insha allah oo maaragtay aan cuntooyin badan oo aan soo kariyey oo imaan doonaan videoyaasha soo socda haddii timaha ay kaa go-aan ama haara aa leedahay safahrba products numberka wakaasa la soo xiriira walaalo badanaa maaragtay timaha ka daataan saliida aada looga faa'iida facebookgaygaan soo geliyaa maaragtay feedback walaalaha ay iisoo diraan aada idin salaamayaa maaragtay wixii fariina halkaas ku reebo wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu mahadsantihiin snapchatkaygana wakaas hadee